كولان كان ايا دي رد لغو سيدي هال سنو اساسي اه لها سي لوحو ديو واح برشادة ارديغة ايا تا معدها ان سند ديراد اه لغوهر مريا تا معدها وغوران وحا مداشا كاها مشير احمد سلادو اه قدو مياها اي ادا علي مدى الصومالية ايا سيدو كالي مسولين كا سعطي بها دا واح برشادة دالكا وحينا وزارد دور كيده دردر جلين تا ايا سيدو كالي تايان تا ما يستوحو يمرك وحاويه waaana haysta oo dowlada kharibhaya oo dadka kharibhaya oo xoolaha qaadanaya oo dadka dhacahaya qofkii naask hooyonuugahayy damcuu ku nuuga naaskii hooyo aanlaga daaweyn wey mrkagadii waanaasoyo olihii dadu waanaask oyo mrtidhibaanimadii waa naaski hooyo dhamaan wiii o dhan naask ooyobasbadlmaahne dayad la badlin dhamaantn waaanahay aruur yar ymarka allah n badbaadiy subaana watacaala marka horta kelmadaydu waa mahadnaq wixii istoosina iyo wixii talooyina maalmaha waynu wadaagaynay wasaaraddana waa ka rajeynana insha allahu tacaala inay qaadato laakiin aada iyo aad waxaan ugu bogaadineynaa dadaalkaas hariyo habeen wasaaradda iyo tiimkeedu iyo halwadeenadeedu ay ugu jiraan tacliinta inay horu mariyaan qeybteeda asaasiga ah yo qaybtahay educationkaba waxaan ku faraxsannahay gogashaan in ay suurto gashay jaamacadaha qaar inay nala wadaagaan waayo aragnimadooda waan ognahay jaamacaduhu dhammaan inay qolo walba iyo jaamacad kasta si gaara isugu dayaysay inay ardayga siiso maadooyin gogol xaar ah oo u suuro gelinaya jaamacadda inuu galo marka jaamacado kala duwan oo goobo kala duwan ka yimid aragtiyadaay nala wadaageenna aaday noo farxadgelisay waxaan ma taqaanaa isla yahay waxaad soo gaarteen mar kalarka intii hore uu ka nadiifsan yahay xoogaa sawirka uu ka dhow yahay sidii hore laakiin farsamada waxbarashada iyo shaqadeeda ma ahan shaqo hal maalin iyo usbuuc iyo bilo iyo ku istaagaysa dhanka kale war murtiyeed ayaa laga soo saaray muddadii uu socday shirkan waxaana madasha ka akriyay agaasimaha wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ismaaciil yuusuf cismaan bismillahi raxmaaniraxiim kulanka wada tashiga hirgelinta sanadka asaasiga ah ee waxbarashada jaamacadaha dalka wasaaradda waxbarashada hidahay tacliinta sare hogaanka jaamacadaha dalka iyo khubaro ku xeel dheer tacliinta sare ayaa isugu yimid magaalada muqdisho caasimada soomaaliya muddadii u dhexeysay labadailaa afara setember shirkan waxaa loogu talagalay in looga wadatashado hirgelinta sanad jaamacadeedka asaasiga ah ee wasaaradda soo saartay bishii agoosto lixiyi tobankeedii laba kun saddexiy labaatan ujeedooyinka kulanka kow in laga doodo hanaanka ugu habboon ee loo hirgelin karo sanad jaamacadeedka asaasiga ah labo in laga heshiiyo saacadaha ugu yar ee ardayga looga baahan yahay inuu toddobaadkii qaato inta uu ku jiro daraasada sanadka asaasiga ah saddex in la cayimo maadooyinka guud ee lagu qaadanayo sanadka asaasiga ah iyada oo laga duulayo wareegtadii kasoo baxday wasaaradda afar in la isweydaarsado khibradaha la xiriira hirgelinta sanadka asaasiga ah ee jaamacadaha dalka hadaba gunaanadka kulanka وده تشجع هيرجلين تسنات كأساس جامعة ذلك وح أمها علينا يا حلي باندي خبرة دي هي ما تحدي جامعة كسر قب جلي كل كان مهم كه كا. تلوين كده حق جل كه كسر بح كان واحد نبها أفري دونان تين تعلين سري ذلك وجود بين وح كل كان وده تشجع هيرجلين تسنات كأساس كجامعة أي وح برشدة جامعة ذا الصومالية سو حرتي وزير دولة وزير الدو وح برشدة يتعلين ايه تسرى نور مصطفى مختار سيد الله سعتان

in ku dhow amaan iraahdaba ka badan san boqoloo qof oo kamid ah bahda wabarasada isugujira dhamaan bahda wabarashada ee ka kala yimid degaanada ee degto e soomaalio dhan yey horta baahidan ka timid anagana an waxaan fulinaynaa shirkaas baahiyhii e kasoo baxay anagoo fulinayna ayaan horta go-aankan soo saarnay nwaxaana jecelna hadu ilaah iraahdo shirkaas waxaa ku xusnaa oo kasoo baxay siddeedii toban qodob ku dhawaad inay siday tahay dhammaantoodabaan u fulin doono sida midkaana u fulinay ayaa nuur xirsa shabeelle t v muqdisho